arwo ganacsiyeedka sagaalada Soomaaliland ayaa maanta si rasmi ah looga furay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shirkadda Somgas oo kamid ah shirkadaha iibiya gaaska shooladaha iyo guud ahaan agabka kitchenka ayaa kamid ah shirkadihii sida weyn uga qayb qaatay isla markaana uga dhixmuuqday arwadani. Maxamed Saleeban Xasan oo ah manager-ka shirkadda Somgas ee gobolka Togdheer ayaa faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha ay bulshada u hayaan iyo sidoo kale qiimo dhimis ballaaran oo ay shirkaddu macaamiisheeda u sameysay. Haddaan nahay shirkadda Somgas, maanta waxaan arwadan ku soo bandhigaynaa dhammaan adeegyadii aan bixi jirnay ee shirkaddu bixiso, qaybihii kala duwan ee gaaska, shooladihii, dhammaan maanta halkan baan ku soo bandhigaynaa. Waxaa ka mid a maanta waxyaabaha aan soo kordhinay ee macaamiisheeda aan usoo kordhinay maanta ka mid a haamtii caag ahayd ee fududayd gaasta laga dhex arkayay ayaanu maanta soo kordhinay oo halkan inoo taala. waxaa kaleynu maanta iyadana halkan macaamiisha uga faa'iideynaynaa mashruucii qiimo dhimista ahaa ee aynu hore u wadnay $12 ahaa, kaasoo maantana waxoogay halkan aynu ku soo bandhigi doonno. sidaa awgeed maanta macaamiisheeda waxaa ugu bushaareynaa kale inaan maanta bakhtiya nasiib garanaysa haddii lahay ka dhigaan iyadana u qabanayno inaanu qiimo dhimis ugu samaynay kitaadkii dhammaan inta carwadu socoto oo sadkii maanta lasii jiray $100 aanu 58 ka siinayno ilaa maanta laga bilaabo ilaa carwadu intay dhammaanayso. waxaa kale aan si weyn ugu bashaareynaa reer Burco inaan u furnay xafiiskii labaad oo ku yaala halkan, xafiiskii labaad aan uga furnay qaybta caqaayadda, xaafadda caqaayadda aan uga furay. sidaa awgeed soo dhawaad oo leena macaamiisheeda sharafta leh dhinac walba. Somgas Company wuxuu idin ballan qaadayaa inta carwadu socoto inuu qiimo dhimis ballaadhan idiin sameeyey, sidoo kale ay ku jirto qofku markuu wax iibsanayo in bakhtiyaa nasiib isaguna uu helayo oo uu ku guuleysan doono dhammaan alaabooyinka kala duwan ee uu kambanigu iibiyo. marka waxaan idin leenahay bulshada, markii horeba nagu xidhnayd iminkana ka faa'iidaysa inta ay carwadu socoto, waa muddo 7 qiimo dhimis ballaadhan baa jirta iyo bakhtiyaa nasiib wada socda. marka macaamiishu insha allahu tacaala ha ka faa'iidaystaan, waanan idin soo dhoweyneynaa mar walba. maanta waxaan joognaa magaalada Burco hoteelka Daalo, waxaanu ka qayb galaynaa haddaan nahay shirkadda Somgas, carwo ganacsiyeedkii rugta ganacsiga Soomaaliland. waa markii ugu horreysay ee magaalada Burco lagu qabto. shirkadda Somgas waxay kaga qayb galaysaa dhammaan adeegyada ay shirkaddu bixiso, sidoo kale waxaanu bakhtiyaar nasiib dhex dhigi doonaa ay dadweynaha reer Burco ku guuleysanayaan hadiyado, isla markaana ay qaadan doonaan hadiyadahaasi oo ah hadiyado kala duwan oo ah dhammaanba adeegyada ay shirkaddu bixiso. shirkadda Somgas mar kasta waxay u taagan tahay raaligelinta macaamiisheeda, waana badbaadiyaha deegaankeena. Burco ayaa la iskugu wada imanaya. Kamal Xaaj Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, Burco.